kulanti waxna wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diiradda Shabeelle. xiliyadan oo kale aad daawataan caawa, waxaan diiradda saari doonaa maamul goboleedka Jubbaland ayaa weli waxa uu yahay mid aan soo gudbin guddigii doorashada soo xuli lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Axmed Islaam, hogaamiyaha Jubbaland oo hadalay, ayaa sheegay dhaliil fara badan u jeediyay dowladda Soomaaliya. ciidamada magaalada Garbahare jooga ayuu dowladdu sheegay inay ka daabusho si Garbahare u noqoto deegaan doorashada labaad, maadaama Kismaayo iyo Garbahare loo astay in doorashada ay ka dhacdo. dowladda Soomaaliya ayaa safiirkeeda ugu yeertay inuu dalka dib ugu soo noqdo, kii Kenyana dib u dirtay. siyaasadda dadka falanqeeya ayaa inta badan waxay u durasayaan in isqabsiga labada dal sal ay u tahay siyaasadda Axmed Madoobe uu ku wado maamulka Jubbaland. caawa, marka waxaan diiradda saari doonaa halkuu Axmed Madoobe ku wadaa maamulka Jubbaland, halkaas muxuu yahay waxa qadka ku jira siyaasi arrimaha geeska aada u falanqeeya, gaar ahaan siyaasi ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Professor Shafiic Yuusuf, professor ay maqlaysaa? Professor Shafiic ay maqlaysaa? waayahay, aada umahadsan tahay. hore aan ugalaynaa Jubbaland, xaaladeeda sidee hadda kuula muuqanaysaa? Barro Shaafici, siyaasadda aada u falanqeysaa, bara jaamacadeed siyaasaddana wax ka dhiga arrimaha geeskana falanqeeya. Axmed Madoobe heshiiskii 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu galay, hadalkiisa daraad waxaan ka dhexdhexaanaynay in uu wax saluugsan yahay. maxaa kuu muuqanaya Professor Shaafici? waad mahadsan tahay saxufi, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa, khaasatan reer Jubbaland oo ayaan dari ay haysato ay ka hadheen maamulada kale, xataa kuwii ka dambeeyey oo dib laga aasaasay ayaan wada salaamayaa. waa run, waxaa jira wada shaqeyn la-aan maamulada iyo xukuumadda dhexe, taasoo ku saleysan hadda deegaan doorashada. waxay ahayd in lagu qabto Kismaayo iyo Garbahare. madaxweyne Madoobe wuu saxiixay marka uu tagay Kenya, markiiba uu markuusa usoo noqday uu ka noqday. tani waxay la xidhiidhaa heshiis kale oo isaga iyo madaxweyne Xasan 2015-kii ka dhex dhacay, isagana sidoo kale markuu Nairobi looga yeeray uu ka noqday. marka hadda dadka waxay wadaa, sida aad ugu sheegtayba, waxaa la wada leeyahay faragelinta arrimaha Soomaaliya oo Kenya ayaa pressure saaraysa Axmed Madoobe, taas waxay caddeynaysaa dowladda in looga baahan yahay intay Kenya kasban lahayd inay iyaduna sameyso taktiik ay ku kasbato Axmed Madoobe, maadaama ay hal sano lagu daray. oo shaqsi ahaan anigu raggii la tartamayo, maadaama aan dowladda iska yeelay, marka dowladda ayadaa laga rabaa inay istaraatiiji la timaado ay uga soo leexiso Kenya si ula shaqeeyo dowladda. waxyaalaha hadda uu tabanaya Axmed Madoobe uu leeyahay dowladda faragelinta ka dhaafto maxay tahay? muxuu tabanaya Axmed? waa laba shay. waxa uu leeyahay, horta dowladda kama hor imaan karno. dabcan waxay ahayd horta doorashada waxaa doorto shacabka meesha jooga. anagu manaan dooranin, manaan loo ogolaanin inaan doorashadii impossible qayb galo. taasi waa meel waxa uu tabanaya waxa ka mid ah ciidanka la geeyey gedo in lasoo celiyo maamulkii hore lagu soo celiyo meesha. labada arrin ayuu tabanayaa. waa arrimo iska minor ah markii la fiiriyo khilaafka weyn ee u dhexeeya dowladda iyo Kenya, waxna lagama qaban karo inta taasoo laga qabanayo ama la helayo fursad loogu soo celiyo. waayo madaxweyne Axmed wuxuu aaminsan yahay Kenya ayaa meesha ku keentay, waana sax, waxayna toos u sheegatay inay ka dhigato meel ay isaga difaacdo shabaab. marka in uu abaalgudo maadaama uu ku yimid hangi Kenya, wuxuu ku qasban yahay inuu loyal u noqdo sida uu leeyahay. taasina waxaa wasiirkii horaa toos u cadeeyey oo wuxuu yiri toos, Kismaayo lagama xukumi doono xamar Mutumusa Machangula,
waxaa talaad ku garanaysaa in kenya toos maamulka uu hoos tagay cala masaarkii waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda ninkii haystay nabad sugidda iyo aadan bare ducaale taasoo dowladda markay imaanayeen loo diiday inay tagaanba marka halkaasi marka waxay cadeynaysaa in xataa xiriirkan loo jaray kenya aan laga fiirsanin oo faa'iidaha uu loo leeyahay annaga maslaxad ahaan ay shaki ka imaanayso lanna haddii uusan ahayn dowladda lafteeda waxaa laga yaabaa inay doorashada ku yara doonayso in ay wadaniyadii emotional dadku kasbato laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino dadka mucaaradsaasmarka dhinaca kale markaan ka fiirino kenya oo really way ka howlgashaa xafiis safaarad ahaan baa uga furan yani meeshii way haysataaba interestigeed way ka wadataa meesha annagu tarsan aan kasoo wadanay marka annagunba hadda dhib qabna kenya ayada faa'iida ugu jirta garan maayo in motion la keenayo laga saarayo ama la leeyahay ciidamada kenya hala geeya maamul goboleed kale haddayna dhicin waxay noqonaysaa go-aankaasi dowladdu qaadatay mid aan faa'iidasaa usii yeelanay shaafici waxaan rabaa aragtidaad haddana ka dhex muuqanaysa inta badan dadka siyaasadda falanqeeyana ay muujinayaan axmed madoobe in dowladda heshiis walba uu la galo dib uu u gurto kii hadda 17-kii sebtembar muqdisho kusoo idlaadayna ay ka mid tahay waxaa salka ku haya waa kenya oo siyaasadda inta badan axmed wax uu ku kala wado kenya ka dambaysa arrintaa ma la qabtaa dadka aaminsan ha tabcan inaan la qabo ma ahan toos ayay u caddeeyeen axmedoobe keliya ma ahan waxay sheegeen in ay xildhibaano badan ayagu ay loyaal u yihiin taasna waxa weeyaan dee annagu meeshaan isdhignay dalkanagu waxa weeyaan dal burburay maamulada badankood waxay ku wada xiran yihiin dibadda waxaana keenaysaa dhaqaalo darida oo markaa sababaysa axmed marka tiisu hadda way ka daran tahay dowladda laakiin waxaa laga rabay lafteedood ka gaabisay xiriirka dowladda iyo maamulada u dhexaysa inay ka yara gaabisay meesha madaxweyne xasan uu aada ugu fiicnaa xiriirka dowladda iyo maamul goboleedka inay tagtay kala timaado ay axmed madoobe oo aada isugu dhiibay kenya oo kursiga ayada ku heysa isagoon la dooranin madaxweyne ka dhigtay kursiisa dhaqaale difaacda u diida dowladdii waxaasoo dhan oo jira inuu hadda u noqdo oo daacad u noqdo oo uu dabcan ay ayaga amar ka qaato lama yaabayo lano soomaaliya o dhan baa iska noocaasa puntland markaad eegto markaad waa dhib iska jiro annaga dhanna wada heysto weyaan yahay brofesore markaad fiiriso axmed madoobe dowladda soomaaliya mudda isqabqabsigan uu soo soconayay dadaalo fara badanaa dowladda dhexe u gashay in maamulada jubbaland ay ka mid tahay iyo puntlandba lasoo jiido oo siyaasadda dalka markaasi lagu qanciyo axmed waxaad malaydaa ilaa hadda inuu ku qanacsanayn sida hadda dowladda federaalk ay wax u wadayso hadalkii isbuucan gudihiisa axmed madoobe uu jeediyey waxaad qiyaasaysay inuu ahaa hadal aada u kulul oo maleeshiyaad uu ku tilmaamay ciidamada garbahaare jooga haddii aysan dowladda kala bixinna doorashadaysan ka dhici karin maalintii ku xigtay waxaa hadlay saciid cabdullaahi deni oo isagu si hadalkaa ka nugulsan diblomaasiyadeedna u hadlay arrin yar baa jirta xalkeedana waa la gaari doonaa uu kusoo idleeyay laakiin axmed heshiis walba dowladda ay gaaraan oo muqdisho haddii loogu yeero haddii meel kale lagu kulmo waxaad moodaa qanaacadiisa inay aada u yar tahay ee dowladda uu ku qanacsan yahay siday tahay marka dowladda federaalk axmed inay u wajahdo xilligan aragtidaa brofesor shafici aan waa isla su-aashii hore marumaleynayaa waad mahadsan tahay dani iyo axmedoobi waa isku istraatiijiyad badanaa maamulada noo dhisanna badanaa weli federaalkii manaan toos u qaadanin oo waa iska maamul beereedyo step by step waa lasii gudbayaa laakiin tan hadda waxay ku salaysan tahay tartan lagu tartamayo muxaafidka iyo mucaaradka sidii loo kala kuraas badnaan lahaa dowladdu lafteedu ayadu lafteedu ma ahan dee wax walba oo ay sheegaysa danaheeda ayay ku salaynaysaa laakiin waxa ay hadda sheegaysa waa wax sax markii la yihahdo ciidanka halkaa in la geeyo iyo inay ayadu soo xusho waxyaalaha wax sax laakiin meesha loo jeedo markii la yihahdo end result lafteedu waxa weeyaan ayada ayaa badanaa danaysanayso waxaan dhigi karaa axmedoobe hadda sidan u wado waxay khatar ku tahay qaranka soomaaliya iyo jiritaanka ima mar walbaba ka qaato
waxaan hore u egeen in la duqeeyey hormuud shacabkii la gumaaday weligii kamuusan hadlin, waayo waxaa wadatay Kenya. Waxaa kaloo la sameeyey xoolihii ayaa la dilay, xadkii baa lasoo durtay badda, weli kamuusan hadal. Marka arrintan arrin hadda u baahan ma ahan, adkeen u baahan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintiisa waa ogyahay. Yes, aada u mahadsan tahay. Xiriirkan hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya aad buu u xumaa dhowaanahan. Waxaa isbuucan gudihiisa safaaradaha ay kala qaateen Soomaaliya iyo Kenya, tarsanna Soomaaliya u yeeratay safiirkii Kenya la diray, xiriirkan marka iyo safaaradaha la kala qaatay maxay soo kordhinaysaa marka la yiraahdo siyaasadda Jubbaland? Markan ka fiiri xiriirka la kala qaatay lafteeda wuxuu kusoo noqonayaa Kenya, wuxuu kusoo noqonayaa maamulka Kismaayo. Sida xoghayaha arrimaha dibadda uu sheegay, waxa uu yidhi waxay faragelin ku haysaa Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, taasoo iska cad oo arrin saxa dabcan oo aydan shaki ka jirin. Laakiin dowladda hadday saas sameysay maxaa ka imaan karo? Dowladda dabcan waxay arrimaha dibadda waxaan ku qasbanay inaan raacno. Waxaa laga yaabaa in ay wax ka yara khaldiyeen ama si kastaba ay tahay ama interest lafteeda lagu salaanayo. Laakiin dowladda hadalkeeda waxa uu fuli karaa, lagu guuleysan karaa haddii ay gu'aan la qabsan karto. Haddii kale oo lasoo safaaradda aan erinay safiirkii Ambassador Tumba haddaanu erinay, anagina aan soo qaadanay iyaduna ay ka howlgelayso Kismaayo, anagana interestagana aan kasoo tagnay halkaas waxaa soo galaya madmadow. Marka dowladdu waxa dan u ah oo ay dadku wada sheegayaan inay dadejin karto gu'aan in la qabto doorasho lagu qabto, leena dastuurka Jubbaland waxa ku qoran in lagu qabto Kismaayo iyo Baashi. Markaasi marka waxay noqonaysaa in laga yara faa'iiday. Haddii kale waxay noqonaysaa xiriirka loo jaray Kenya mid aan faa'iido saama u sii lahayn oo aan waxba ka imaanaynin, oo already way shay call gashaa Kismaayo lagama erin karo in muushin laga keena maahine. Marka waxay noqonaysaa in dhibaato la gaarsiiyey ganacsatada iyo qaxootiga naga jooga Kenya. Laakiin dowladdu madaxweynaha inay go'aan ka qaado mar hore laga rabay. Anaga shaqsi ahaan haddaan nahay Jubbaland, musharaxiintana waa naloo diiday inaan noo helistaan rabnay, namayn helinin, hantidanadii baa la burburiyey, namayna helinin, dadkanagii baa la dilay. Keliya markay doorashadu timaaday oo arrinta iyada dhib ku tahay keliya ay tilaabo qaaday. Laakiin tilaabada ay qaaday in la xirka loo jaro, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo, wax lagu wada faraxsan yahay. Laakiin sidanta ay ka leedahay waa la garanayaa inay iyadu hadda inay kursigii ay hubsato si ay usoo noqon lahayd, laakiin uma danaynin shacabka Jubbaland. Saasoy tahayna haddana arrimaha dibadda markay noqoto iyadoo khaldan iyo dhinac walba amniga oo nula jiraynaa. Waa tahay Professore gabagabaan jooga. Ugu dambeyntii waxaan rabaa markaad fiiriso deegaanadan Axmed Madobe oo hadda marka laga reebo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan, markaad xooraansato oo aada wareysi la samayso maadaama deegaanadaas ay tahay deegaanadii marka aada hadda aad doonayso inaad u tartanto oo murashax aad u ahay, Axmed Madobe qaraacada ay ku qabaan dadka deegaanada uu ka arrimiya markaad fiiriso maxaad ku qiyaasi kartaa? wallaahi aada u mahadsan tahay, su'aal muhiim ah. Dabcan dad qaar baa waxay dhahayaan mucaaradku way iska weerarayaan oo way ka okay. Meeshan 19 beelood baa degan Jubbaland. Axmed Madobe wuxuu ka mid yahay beel ka mid ah Kismaayo deegaan ahaan dabcan kama soo jeedo, waa 120 baa ugu sokeysa. Dadkii halkaa joogay elderskii qabiiladii wuxuu ka dhex dhigay Baashi. Marka xoogaa laguma qanacsano dabcan shacabka meesha degan 19 beelood ba kuma qanacsano. Dad la jira way jiraan, laakiin aqlabiyadda si u badan yihiin annaga ayayna raacsiyihiin, waana midaysannahay. Laakiin anagu waxaanu ka doornay intaan meeshanada burburin lahayn inuu isagu noo joogan. Dowladda ayaa laga rabaa inay u raadiso xuquuqdii ay lahaayeen muwaadiniinta meesha degana, deegaankoodii inay nabad ku helaan, in meelihii amni darrada ka jirtay la qabto, in ay dadku xaq u heli karaan inay wax doortaan ama la doorto. Dowladda ayaa laga rabaa. Shaafici Yuusuf, Professor Shaafici, aad baad u mahadsan tahay. Aqoonyahan Soomaaliyeed, siyaasadda falanqeeya, maamulka Jubbaland murashax u noqday, aad baan kugu mahadcelinayaa Professor. Waayahay aad mahadsan yahay Professor Shaafici oo markaa barnaamijka diiradda caawa igala qayb qaadanayay oo aan ku falanqeynaynay hoggaanka Jubbaland hadda siyaasad ahaan xaguu ku socdaa siyaasadda Jubbaland. Dadka arrimaha siyaasadda dhiraandhiriya waxay leeyihiin waxaa laga soo gooyaa amaba laga soo miinguuriyaa dalka Kenya, taasoo sababtay in dowladda Soomaaliya xiriirkay u jirto safiirkeedii Nairobi u fadhiyey Maxamuud Axmed Nuur Tarsanna Muqdisho loogu yeero
سفير كي سما كينيا سما عليا مشي جوينا كينيا لو درا واي هاي اركتيدا دتكا برامجكا لا سودا يا ربا انان فيريو تليفون كان كهر مريا دتكا فيسبوك غنا وان ايغي دونا قف باقدكا كوجيرا هالو سودو ولال واي هاي قفكا اسما مقلينو اركتيدا انا نقريو قف بوتان يري عبدي كو سو غلو وخه ليهي احمد مدوبي وخه جوبلان كو ودو وا عيل وا ودو ان عيل تگين وليهي ددكا كنول كسمايو مالن بقف ايا لا ديلا عدي دشينا لما سو قبطو سدخدا غوبل او جوبلان كا كوبانتا وخه ليهي قفكان وخه او كتاليا لبا دگمو او كليا سدا درتيد وا ان اس عزيلا اما خيلك الحوق لوغا تورا سي لو بدباديو ددكا رير جوبلان او دد يار انا حين oo aragtida bootaan oo marka barnaamijka qayb qaadanayay qof kale oo la yiraahdo Cabdirasaaq Al Cadaala wuxuu leeyahay Ahmed Madobe Jubaland wuxuu doonayaa inuu gabi ahaanba Soomaaliya ka jiro inuu aqoonsi uga helo Kenya ayaa wuxuu leeyahay aqoonsi uga helo Kenya dibna ka dhigo gobol kamid ah dalka Kenya oo aragtida Cabdirasaaq oo barnaamijka qayb qaadanaya Ahmed Maxamed qof la yiraahdo wuxuu leeyahay Soomaaliya su'aal waxaad weydiiseen Kenya iyo Soomaaliya labada dhinacba waxa iska leh hal reer hadii aad qabiilka ku dhagantiin ayuu leeyahay waxa la joogaa xilligii dimuqraadiyadda marka laga hadli lahaa Axmed uu mahsan yahay qof baaqadka ku jira walaal soo dhawow aragtidaadana la wadaag halo assalamu alaykum wa alaykum assalam magacaaga noo sheeg aragtidaadana noo soo koob walaal waa faysal macallin aadan oo jooga degmada yaqsi yaqsi dadisha ku sugan tahay haye faysal horu soo yaa walaal horu soo barnaamijka horu guda gal walaal intii hadii aan yaa fiidayda diisto ku saabsan Jubaland iyo meesha uu Axmed Madobe ku wado intii Axmed Madobe waa shaqo uu shaqaysanayo oo shaqada Soomaalilaha ku jiro wax uu xaraasho iyo waxa uu cunaa dhaxana ka fikirayo ma aha hoggaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ee Jubaland degan u adeegahay halka wuxuu ku jiraa muddo dheer uu kursiga Kismaayo ku fadhiyaa oo isagu hoggaan yahay dawladdi waatii hadda doorashadii la isku afgaran waayay 2 sano oo si ku meel gaar loo aqoonsaday si xal loogu helo maamulka Jubaland halka wuxuu ku jiraa Faysalo walaal in yar igu celi adoo raalli ah halka muxuu ku jiraa hadda halka muxuu ku jiraa muddo dheer uu Axmed Madobe hoggaaminayaa Jubaland ha halka wuxuu ku jiraa in ninkan doonahayo dadka Soomaaliyeed ee meesha degan ee Jubaland ku dhaqan iyo dhulkii Soomaaliyeed ee Jubaland ninkan doonahayo inuu gato oo ku darsado Kenya in meesha la dhaafiyo halka ninkaas uu ku jiraa already goolki gedo waxa weeyaan gacanta Soomaalidu ku jira een magaalada Kismaayo ilaani jubba kala meel kale uu ka taliyay ma jiro waa saddex magaalo waa Afmado iyo meesha la yiraahdo Dobley iyo Kismaayo saddexda marka waa in laga saaro si uu maartay xalka uu loo helo oo asaga loo dhaafiyo meesha inta ay sababtu tahay tidada Faysal oo soo dhaweeyna aadna wad maasantahay wafkan xiga aad bad u maasantahay saaxiib waqtiga barnaamijkan soo beeqaamina dad fara badan aad doonay inay ka qayb qaataan عبد الوهاب عبد الله يقف لي يراد و خوله يحيى جبلان ما صومالي باله مس كينيا وا سؤال و ليه يحيى اسغا سؤال اس ويدينيا ابي احمد وا كا غوني غوسدكي ميل ما غارسيه موضوع ايو كبخاي ايتوبيا ايونا لا اادي هي خوف باقت كو جيره ولا المغاغ اي نو شيخ هر او غود غل برامج هالو هادي ادنا مقش مغاغ اي نو شيخ codkaaga aad ina u gaaban ha walaal magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Cismaan Axmed oo haye maxaad nagu biirinaysaa aragtay waa Axmed Cismaan walaal Axmed Cismaan Axmed maxaad aragtay nagu biirinaysaa Axmed Cismaan baa la yiraahdaa walaal Axmed Cismaan Axmed oo waan ku maqalnaayay barnaamijka hor u guda gal maxaad aragtay nagu biirinaysaa Cismaan maqalnaa Axmed oo maasan yahay Cabdi Kamil Warsame Faraxlin la yiraahdo wuxuu leeyahay Axmed Madobe annagu ma dooran dawladda Kenya ayaa dooratay Kenya ayuu u fadhiyaa kursiga Kenya ayuu ku matala sida darteed shacabka ma matala ayuu leeyahay wuu ma sayahay haye assalaamu alaykum
عليكم السلام. عدك هذا كور وقاعد يا مرة حاجة نوشي قارك تدا إن لودك. كونوا عد على حاشو شيء بار دير. بار دير جدا جوكتا هاي وحن كهالليرن ودي جانا دا ما ملك الجبلان وبار دير أيك قبتها. واركي ساسي عند أحمد مذوبي وكوها يو ما ملك الجبلان. راو قاعد يانا هذان هاي جلو هذان هاي وان ما هو خذ بالان وده خوب بالارم ما كمل ما هي خذ بالدجمان خذ بالان الدجمان هو عن كم من سنة ما هو كاحم بري كنا هاي ما هو كاحم بري هاي شعبا شعب كسر جلو كل شيء جلو وتبغى حسية كسمية دلو ما هو بتجي حوله يبي صعدها وقعدها هاي وعلى كل شيء كان حوالي مكان وعلى كل شيء كياتي كياتي بعد ما يشوفوا هي وعلى الله يعني كان وإن أي سوماري ولا يتعرفوا حوالي مكان حوالي ربعين قبل كان قبل أن يرسد على قبل إنه كنا وقع عن جريء أنا بعد أن رجع ما هو وقت الشمي وحوالي قال وهذا وحير وكياتي لا عداش سلم هذا عطشتين رلال ثلاثة عطشتين ما حد كسو قويسين ثلاثة عطشتين شعب كان نجا يعينك دولدة فقر هالكنا واسكد دوبان لهي وحاوي دولدة فقر هالكنا فاقر سن آد بانكوكو ما دعلينا يا وما سنتهي عبد عسيس علي نين لي رهدو اما فيسبوك كسو قلو وحو لي هاي سؤاش اسوي دين تمودن وحاي تهي ملاقا قبصدي انو لا صحيبه او دولادا كاكا كالسونا كالسوني بطو مسيوا ميد اساقو دورتي ميدا كالهاب كالولادا قميو ما صحبا دولادا ما او صحبا ايو ليا هاي واراك تيدا قفكاس ياس وا اقلايا قفكا قدك كجرا سينا يا مقا عاكو بلو اراك تيدا ملاودا تيدا والله لو ما سنتهي مقا عيدا حسنا الليدها صغوستان كالسو حرير يا هديرن في أنا أرسل إذا كان يستبران حقي إغلسو حرير يا سوالا حقي إغلسو حرير يا كونفر قلبي هاي هروسا دبعا وما سنسا هاي برامش انقراطة بدن عين والبدبعا عاد برامش كالسو جلسان ندك عليه هدي أنا أرسل إذا كان يستحالة بجبلان إيو أحمد مدوغي iyo maaragtay qabqabsiga ka taagan dawladda federaalka iyo maamulka Jubaland iyo Kenya ba dadan saaxiibtan la socoto xaaladda Jubaland maba si wanaagsanayn muddooyinkan dambe ayada dhinacyo badan laga eegayo Jubaland waxay ahayd mid mar walba khilaafeedka isku horreeyo ama xan noqoto mid ka timaada dadanka Jubaland Axmed Madobe ama dawladda federaalka Soomaaliya Kenya mar walba dadan waa la og yahay in Axmed Madobe dhankeed ay jirto hadii dawladda federaalka ayada laga rabo inay siyaasad degan oo maaragtay lagu xadirin kale gobolkaas aan ahayn Ahmed adiga oo eeda kuwate tiraka dhowr jeer ayaa Ahmed Madobe dawladda la fariisatay oo la shirtay inta badan shirarka dawladda dhexe ay la gashana waxay u muuqanayeen Ahmed mid gadaal ugu siibanaya bari sanadan shirkii Muqdisho ku soo ilaaday isku raacay in gudiga la soo dhiso doorashada si doorasho la wada ogol yahay u dhacdo Ahmed wuu ku dhagan yahay ilaa hadda Soomaa waa runta horta taas waa jirtaa laakiin isagu dabcan wuxuu sheegayaa maxaa la dhahay in dawladda federaalku waxay ku heshiiyeen ay maragtay ka baxday sida waxa ka mid ah in xuleefka ay ka saado gobolka Gedo oo ciidamada ku daabushay oo ay leedahay dadka ilaalinayaan asaguna wuxuu leeyahay anaga lay soo diray xuleef ay waayeen marka dawladda ayada laga rabo maadaama aan midowgo ilaahay in Soomaaliya Soomaalina hoggaan u hayo in xaaladda la dejiyo oo aan laga dhigin qof kale shisheeye ama shisheeye kaada aan laga dhigin oo maslaxada guud laga fiiriyo reer Jubaland maanta waa la og yahay gobol weyn waaye oo isku baahan yihiin maaha maartay aad u maasan tahay waa maasan tahay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan joognaa oo isku soo noqon doonaa qaybta farsamada
waayahay qaybihii dambaan soo gaaray qof ay yasiin awil maxamed ku soo galay wuxuu leeyahay dawladda kenya waxa ay si bareer ah ugu soo xadgudubtay dhulka soomaaliyeed sida darteed wuxuu leeyahay way ku saxan tahay dawladda in ay xiriirka u jirto axmed madoobe wuxuu leeyahay xal kale ma leh kaliya in laga qaado hoggaanka jubbaland aragtida yasiin weeye dhegeystayaasha qadka soo galaya asalaamu calaykum halo halo haye soo dhow magacaaga ku bilaaw aragtidaada si kooban noola wadaag halo waa ku maqalnaa soo dhow walaal walaal magacayga fahad waaye oo jooga afgooye haye aragtidaada soo ku soo dhow isma maqlayna qofkaas waa ka gudbaynaa siyaasadda axmed madoobe ee maamulka jubbaland qaabka uu wajahayo xiriirka xumaaday ee soomaaliya iyo kenya waxaa la saadaalinayaa dadka siyaasadda falanqeeyana ay leeyihiin inta badan waxay salka ku haysaa maamulka jubbaland assalaamu calaykum magacaaga ku bilow aragtidaada nala wadaag halo halo may maqlaysaa walaal waayahay qaybii dambaan joogaa qofkan waxa ay leedahay safiya la yidhaahdaa waxaan rabaa inaan ka aragti dhiibto axmed madoobe dowladda federaalka iyadu qudheedu waddadii saxda ahayd miyay u martay in axmed madoobe ee wadahadal ay la furto isaga ayaa gooni laga dhigay kenyana ayuu maciin biray waa dan danta ayaa u run sheegtay waayahay qofka ugu dambeeyaan rabaa barnaamijka soo xirayaa inaan siiyo adiga ugu dambeeya magacaaga ku bilow aragtidaada si kooban daqiiqad wax ka yar haye soo dhowo magacaaga ku bilow si kooban noogu soo koob halo halo waayahay qofkaas ugu dambeeyay fursadda waa uu ka faa'iidaysan waaye ismaqli weynay barnaamijkii aan rabaa inaan intaas ku ekeeyo cismaan yaraa farsamaynayay siyaasadda maamulka jubbaland iyo axmed madoobe halka uu ku wada ayay diiradda caawa inoo saarnayd inta barnaamijka aragti dhiibatay intaan waqtiga u helnay inaan u akhrino inta barnaamijka qadka telefoonka kaga soo qayb qaadatay dhammaantiina idii mahad celinayaa cali cumar baan ahaye nabad soomaaliya شبيلي شبيلي